بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تي وعن أو بنيسن دا ودي كسور دا ودي برنامج كحساب بدن لا ترتك على بوركا جناسية ذك الدوان سنة كلاباتكم صدق حلا باتن وبرنامج سنة كسيت جوكتا هو قبل تبقي عالم يا بريمير بانك وهن وما هن غنا اتكسر برنامج كان ست توصل لسعتي أما تحنا ولسعتي بيش بركة سنة يا ربضان تام وهن سكر وما هن غي بلشده ما دش كسكن جناسية ديو تغريش سكوتشرا waxaan daawada ay guddiga gali doonaa qiimeyntii ama dhibciyihiin aan halkan xubnaha guddiga caawa halkan ay ku kala faa'iidno runtiina qayb kala duwan baa soo baxay barnaamijyada hore tooska ama taanaad la socoteen qayb kala ayaan jeel caawin in la wadaago ama dhalinyar kale oo ganacsi ku guuleysatay in ka soo dhaxbaxaan kooxdi koobaad waxa ahayd ku tartantay lambarka koobaad Royal Care Maintenance soo dhawaada hal qof halkan iman doona midkiin ba halkan iman doona kooxdi labaad ay igula tartantay waxa ahaayeen Haga Digital oo iyagana jeel qof kamid inuu halkan yimaado kooxda saddexaad Burmal Bakery waxaan filayaa madaxii suuqeynta inuu joogo halkan isna yimaado kooxda afraad oo iyaduna ahayd Moomin Tech ayaa jeel qof kamid inuu halkan yimaado soo dhawaada waxaan rajaynayaa caawin dhamaantii ba guuleysataan marka hore wad guuleysatay oo caawo intaas oo bulshada warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada iyo telefishinada ayaa laga daawaday ganacsiyadeenii oo runtii la soo wada xiriir doono suuq badan iyo marketingna barnaamij runtii qayb buu ka yahay waxaan ku wareejinayaa ana hadalka soo koobaya gudoomiyaha gudiga barnaamijka si xubnahan aanu dhibciyihii baan weydiin doonaa marka ay ku qiimeeyeen intaanan dhibcaha weydiin baan xamse kalmad siin doonaa waxaan raxiim aad iyo aad baa maasantihiin marka ugu horeysa waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo qof kasto stage kan soo gaaray oo guuleystay sababtoo ah waxaad guuleysateen markii halka boqolaal idin la mid ahaa ay maqaaxiyaha fadhiyaan aad maskaxdiina u dhaqaaqdeen inaad ganacsi samaysaan waxaad guuleysateen markii aad tartanka soo xareysateen ee 799 ganacsi la idin ka dhex doortay waxaad guuleysateen markii 899 ganacsi oo soo xareystay qorshe ganacsiyeedkii aad ka soo gudubteen stage-ka imika aad maraysaan afartiina halkan taagan qof kamidaba sii dhaafi doona oo stage kale tegi doona saddex kamidana guusha silsiladda ah ayuu halkaa markaa waxa weeyaan ku istaagi doona laakiin guulo badan oo kale mustaqbalka buu heli doonaa qodobka labaad macallimiinta halkan fadhida idin qiimeynaysay su-aalaha idin weydiinayeenna way ka muuqatay sababta idiin weydiinayeen aqoonta ay u leeyihiin waxa idiin weydiinayeen cilmi baarayaal qoraayo tababarayaal dhaqaaleyahano intaasoo su-aalah inaa uba bacdhigteen laftigeedana waa guul kale laakiin waxaan ogahay gruubkan halkan fadhiyaa waxa ay aada ugu dadaalayeen cadaaladda oo dee ilaahiyba subxaana wa tacaala caadil ah cadaaladdanayna faray dadaalkooda ugu badan waxay ku bixinayeen in qof waliba wixii ilaahay ku og yahay ee su-aalaha uga soo baxay ee hadaljeedintiinii uga soo baxay inay qiimeynta ku sameeyaan waxaana rajaynayaa in qof waliba uu raalli ku noqdo wixii uu soo baxay markaa wadaqadihii ugu adkaa waan filayaa laakiin qofka halkan caawa ka soo baxaa war kale u sii yaala maaha macnaheed qofka caawa soo baxay inuu guushii lacagtii inuu taabtay maaha weli stage kala haray sidaa awgeed waxaan rabaa inaan saddexda macallin weydiiyo sidii ay u kala horreyseen mar waxaan isiri sidaa xarfahoodu u kala horreeyaan ma u dhigtaa mar waxaan isiri sida dharkoodu kale yahay khamiiska iyo suurka ma u dhigtaa laakiin cadaaladdu waa alxaqu liman sabaq sidii ay u kala horreyseen aan ku bilaabo royal saddexda macallin mid waliba wixii uu siiyey baa la xisaabin doonaa bahda daawanaysa dushay kala xisaabin doonaan laakiin waxaan jeclaan lahaa afartiin idan xisaabin si ugu yaraan warwarku idin ka yaraado oo aydan qayb uga noqonin xisaabtaas aan ku bilaabo royal cabdikariim bismillahi raxmaani raxiim aad baan u koobayaa laakiin waa maaragtay waa inaan in yar sababeeyo maaragtay xaggay ka imanayaan dhibcahu arrinkan waa magaciisu ama maaragtaydii titlekiisu waa halabuur sida awgeed fikradda ganacsi
halkan keygiyaan ugu waxay ahayd ama ay tahay inuu jiro market ballaaran oo maaragtay een de fikradas de qab aad maaragtay lagu qabilayo een fikradu na ay tahay mid maaragtay innovative oo de urin ka dhex muuqato team een de xirfadley oo arinka de fulin kara oo kaliya ma aha inay technically de arinka fulin laakiin dhinac walba ka dhisan dhinaca dhaqaalaha maaragtay dhinaci de marketing ka dhinaci dad hoggaaminta arimahaas baan kulli waqti ugu yaraa ka eegay iyo in fulin dhici karto de arinku uu maaragtay sameyn karo kobo sidaa ugeed een royal care maintenance waxaan siiyay 70 boqolkiiba 70 waa tahay cabdirmaan cali hirsi royal care maintenance waxaan filay cabdikariim baan isku dhibcanahay 70 baan siiyay 70 ibraahim saciid de baradag dheer kadib oo runtii aanu aad sidaa la xusay cadaaladda intan awoodi karayno aanu ku dadaalaynay iyo halbeegyada aanu ka duulaynay dhinacyo badan aanu ka eegaynay waxaan siiyey royal car maintenance boqolkiiba shan iyo toddobaatan waa tahay aad baad umahadsantahay gudoomiyaha guddiga kolley waxaan rajaynayaa dhibcahaa inuu nabad garanayo bulshaduna ay si toosa ula socoto halkaa ka arkayso kaalinta labaad waxaa iyaguna ku tartamaya ama tartamaha labaad wuxuu ahaa haga digital waxaan ka bilaabayaa dhexda cabdiraxmaan cali xirsi cabdiraxmaan haga digital maxaa siisaa adigu qiimeyntii haga digital runtii fikrad ma aragtay halabuur ka imika cusub ee socda ayay ahayd sidaa daraad rag dhalinyaraha oo fashion lana way ku jireen qolada horena runtii iyaguna fikrad wanaagsan oo maartay koreysa oo suuq wanaagsan haysatay ahaayeen shan iyo toddobaatan maasi shan iyo toddobaatan waa tahay cabdikariin cismaan social media dadka badankiisii muka xooda noqday marketers buu noqday influencer badan baa jira waa arrin aad iyo aad u wanaagsan laakiin waxaan arkayaa carqalado badan oo maaragtay competition inuu aad u badan yahay haga digital waxaan u rajaynayaa guul cawad waxaan siiyey lixdan waa tahay ibraahim saciid haga digital markaad saa weegtay barnaamijka soo bandhigeen maxaad siisaad haga digital markaan qiimeynay si wanaagsan aan u dhegeysanay soo jeedintoodii halbeegyadii ka duulnay su-aalihii kale la weydiinay laftigoogu qiimeynta qayb ka ahaayeen 7-8 aad iyo aad baa mahadsan tahay waxaan geli doonaa inaynu qiimeyno tartamaha saddexaad ama lambarka saddexaad ku tartamayey waa Burmal Bakery waxaan ka bilaabi doonaa markan ibraahim saciid baan ka bilaabi doonaa ibraahim Burmal Bakery qiimeynteedii maxaad siisay Burmal Bakery qiimeynteedii baarandag dheer kadib 700 waa tahay cabdikariin cismaan oo suuq leh oo waliba baahi maaragtay baahi daboolay markaa 80 sii waa tahay cabdiraxmaan cali hirsi Burmal sidoo kale runtii waa full staff waa meelaha runtii aad u kori kara iyo runtii inay wadaan dad maaragtay isku xidhan oo familia oo hadda imika maaragtay koray oo usoo gudbay maaragtay naga stagekii markaan eegay 80 baan aad baa mahadsan tahay waxaan geli doonaa daawadayaal tartamaha afraad oo isna garabkayga taagan tiimka halka taagan ka mid ah in isna noo eegno waxaan u dhiibi doonaa ugu horreysiin doonaa cabdikariin cismaan cabdikariin momentech iyo haga digital difference aad ballaarin ma jiro waa technology-ga waan dhiiri gelinayaa runtii oo meelaha ugu khatarsan in laga ganacsado laakiin innovation ayaa lagu tartamayaa iyo maaragtay marka waxaan ii muuqatay xoogaa fox in fox loo baahan yahay waana halkana dacawa lenin waa laga sameynayaa guushuna mar kale iman doontaa waxaaba suurtagala in cid ka baxsan maaragtay programkan inay dee maalgeliso laakiin momentech maanta waxaan siiyey shan iyo lixdan waa tahay cabdiraxmaan cali sidoo kale maaragtay momentech waa fikrad runtii aad u wanaagsan oo shaqo abuurna samaysay technicalina dadka tababar u samaysay dad iyagii wixii ka shaqaynayaana runtii wada laakiin
سوق روا سوق رنتي آدو استحمد بضان دادوا ويناي كتيران سيدة رادي دو حسي لبيا تدباطن واتعو قدمينتي إبراهيم سعيد كو هذا مؤمن تاج مؤمن تاج رنتي رنعي بضان مرحن كاقيمي سيوان اكسان عنو بكتي سوى جيلتو كارو اقصدي سوقين لقلتشرو تدال يغنو اي موچينيان قولدي كور ريسي هاقا ديجتال ay kamid tahay qolada suuq ay wadaagaan 180% aad baad mahsantiin en waxaan ay wada sugnaaba waa afarta tartame ee ganacsatada oo dhamaantood baa guuleysteyala in qofkii ka soo dhaxbaa ama ganacsadi ka soo dhaxbahay aynu gudoomiyaha barnaamijka uu noogu dhawaaqo tahay marka lan ku cilinaya badiyaaba waa bahdeen oo aan rajaynaya afartiina qofkii soo baxaaba inu runtii dadaalka meedan kala dhicin warbixintaad soo jeedinaysan meedan kala dhicin waxa wax weyn ah in bisha ramadaan ee barakeysan kumanaan kun oo runtii baahi u qaba serviceka ama adeega aad bixinaysan in ay kamid noqon doonaan inta daawanaysa laakiin hadii la tartamo cid umba dheereysa aan afartiinan hal qof oo kamida ba waxa uu toos u tagi doonaa semi-finalka halka mar kale finalka uu tartami doono Royal iyo Hage iyo Burmal iyo Moomin oo afarta ganacsi halkan ku tartamay ay dhamaantood keeneen tirooyin isu dhowdhow oo cidii maxaa la odhan jiray lagu kala qaaday tartanka caawa waxaan rabaa inaynu u hambalyeyno oo kaalinta koowaad galay toosna ugu wareegaya semifinalka ganacsiga Burmal Bakery. Hadii aad waa mahadsantiin. Aad baan soo dhaweynayaa waxaan jecel saaxiibka kula sii dhawaysan. Dawadaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka oo afar kooxood aynu ku kala saarnay habeenka waxa soo baxay guuleysta kamid ah afartaasi tartamayay oo iyagu ahaa gurubyadii koowaad ama wareegyadii koowaad waxay u bixi doonaan semi-final kadibna waxay isheleli doonaan guuleystayaasha kale barnaamijkan waxaan jecel intaas inaan ku soo gabagabeyno waa bangiga caalamiga ee Premier Bank baahda barnaamijka qayb qaadanaysa oo ugu horreeya gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cabdikariin عبد الرحمن الحرسي يا عبد القادر سعيد ودمانت هيد كدافنا يا نيو جعفر السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته رمضان كريم ولا سفر كيدي تركيا ساعده كهره لعقته انت ليقد سفر لما جل كري وحان دوني لعقته ان كو سي ديبو سي اديغا سو دبا ديرتو واد هوي تليفونك عرورتا كلا هيسته هيغا قبن واي walaal ay sadigii ilbaxaa si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo telefoon aad ka soo hadashay kugu howlay soo tan Premier Bank noqotay hol fududayn oo halkii aad tagtaba xoolaha ay ku daba sidaysaa oo aan koon baba ku leh lacagtaan dhigtay ma yagaaga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay ka caawiya ee Mastercard baan u baahan hadda dalbo oo hadda hel